hadaa wadayaala sidaada arkaysaana dhismahani waa masaajidka harawa ee bartamaha magaalada Buurama wajigii labaad ee dhameystirkiisa ayaa haatan lagu dagaalayaa waxaana ay gudida masaajidkaasi gacanta ku haysa ay bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasto oo muxsiniinaba ugu baaqayaan in laga qayb qaato dhameystirka wajiga labaad ee masaajidkan ee qadiimiga ah ee Buurama ku yaala kaas oo haatan dhismihiisu si habsami ah u socdo culimada diinka magaalada Buurama iyo gudiga masaajidkaasi ayaa bulshada muxsiniinta ah waxa ay leeyihiin ah laga qayb qaato ajirka iyo xasanaadka maadaama sadaqada masaajidka lagu darsanayay ay tahay mid adduun iyo aakhiraba ku anfacaysa in laga qayb qaato ayay gudiga masaajidkani bulshada mar walba u sheegayaan halkaasi waxa la kala duwan ka soo jeediyay gudiga masaajidka Harawa gacanta ku haysa iyo dabcan injineerada dhisaya masaajidkaasi iyagoona bulshada uga mahadceliyay intii ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkaasi ee wax ku darsatay inta kalena waxay ugu baaqayaan inay ka soo qayb qaataan anigoo miskiidka warbixin kooban ka dhiibaya kuna hadlaya afka shirkadda dhisaysa Arale Construction Company waxa weeye horta miskiidkani mahad Ilaahay waxa wali buu noogu bilaabmay buu ilaa hadda ku socdaa ween maalin qura wali maanaan odhan shay baan weynay ama musbaar baan weynay sidaasi ayaad ugu mahadsantihiin dadkii ka soo qayb galay ee maalka gashaday ee aakhiradooda wax u dhigtay imikana hadaan warbixin kooban iniga siiyo waxa weeye miskiidkii wuxuu marayaa muxuu ahaa dhismihiisi ayaa dhammaaday markaan qiyaaso dhammaan dhammaystirka lagu tukan karo ee lagu furi karo hal iyo badhba hadhay macnaha meel iyo badh ahaanba hadhay inta kolka miskiidka dhammaystirkiisa maca gogoshiisa suuliyaashiisa quruxsintiisa waxaas oo dhan waxaana muxuu ahaa miskiidkii ugu qurux badnaa uguna adkaa inuu yahay ayaan taana inii sheegayaa oo wixiinii aan sidaa u maamulay way maanta laga bilaabo masaajidku wuxuu joogaa kala badh haddii ayna badnayn inta hadhani kolka gogoshii lagu daro ee qurxinta lagu dhadaro ee jaajuur in lagu daro lagu daro marmarkii lagu daro dul iyo dacalba lagu daro ee dhinac walba laga eego waxaad moodaa wixii hawshu waxay u badan tahay inta hadhan bay u badan tahay waxaan ku baraarujinaynaa ciddii awalba khayrka jeclayd uunba awalba ka qabayl qaadantu unba imanka ka qayb qaadani masaajidka kolka horba looma kala hadhin hadday gobolka awdar hadday tahay geebile hadday tahay wajaale hadday tahay hargeysa hadday tahay looma kala hadhin maantana dadki aan baraarujinayna waa dadki iyo dibadda hadday tahay maantana dadki aan baraarujinayna waa dadki khayrka jeclaa ee awalba wax ku soo darsay ee wax ogeeyay Ilaahay u dhiibtay nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi man banaa lillaahi masjidan walow ka mafxasi qataatin bana allahu lahu baytan fi ljanna qofka masaajid ilaahay subxaanahu watacaala darti u dhisa wax yaro cuf shimbireed ba ha noqdee shimbirtu waxay samaysataa cuf yaroy ku dhasho intaa in la eg baha ku darsadee bana allahu lahu baytan fi ljanna ilaahay guri buu jannada uga dhisa marka baarakallahu fiikum waxaan leenahay dadkana maqlaaya dibad iyo gudaba ka soo qayb gala insha allahu tacaala waa gebagabadii weeye وحد الله سبحانه وتعالى هرتيات كيستان وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وخيرا وعظم أجرا الله سبحانه وتعالى ورني لما الله بيا مركا كسو قيب قلا مساجكو قبقبونا يو شاكيكو مجرو إنو دما استرميو إنت إلهي قلت لك قلا إنا كقيب قلي دونتو مركا هكارينا خيرك إن شاء الله تعالى مساجد كينو ما أنت ميل في عمبو ينو مريا واحد تاغن وحوين كله وقلفوف كيسي ودما استرم بانو تاغن laakiin waxa lihi wixii muxuu aha gudaha iyo hawshii oo dhan dhisma waxay waaba safi kulli masaajid kuna wax yaalaha ugu khayr badan meelaha wax la gashado marka waxaan doonaynaa hadii Ilaahay yiraahdo dadka khayrka jecel ee doonaya khayrka aad u jecel ee wax la baxa Ilaahay waxaa la baxdeen Allah inii siyaadiyo Allah inii kordhiyo waa inii soo ducaynaynaa marka waxaan rabnaa inaad guda iyo dibadba aad nagala soo qayb gashaan masaajidka dhameystirkiisa insha Allah dadka islaamka ah ee khayrka jecel waxaan u sheegaynaa in miskiidkii Harawa mataqaanaa uu gabagaba yahay mataqaanaa kala badh ku dhow yahay marka laga soo qayb gala baan leenahay ha laga soo qayb galo oo khayrka mataqaanaa hal istiyaadsado saasaar idinku ducaynaynaa haddaad dibad joogtaan
هداد جدها جوكتان هداد دمرتهين هداد رك نوح كذية تيفيق عالمي ستار بورما.